bismilaah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulilah asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibadiisaa waaanleeyahay ciid wanaagsanaraaumada inaa ugu hambalyeeyo maalinta farxadaleh eedhalashadii rasuulkeena aleyh salaatu wasalaam dhaay oadyuisbda wey u yyoadyaibrgiijirtayaadua aymysantaywii ka dambeeyyo dhan rasuulka caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa khayru khalqilaah ummadda loo soo diray ilaahay usoo diray naloogu soo diray inuu hanuunka iyo maxaanku raa wadada toosan ee aduunyada iyo akhiraba ku toosan inuu ummada ilaahay ku hanuuniyo asgoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka intii uu joogay aley salaatu wasalaam waa la ogyaha taarikhdiis meeshuu soo maray kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday inta daba kacdayna waa inta adduunyada dhurooday dadka soomaaliyeed meelkastoo ay joogaan ha ku saliyeeno rasuulka ale salat wasalaam allahuma salli asalim calaa sayidina muxamed waala aalihi wa saxbihi ajmaciin intaa kadib waxaan leeyahay dhaqankiisii iyo hogaamintiisii iyo mx cibaadadiisii iyo intaba kudaysiga u wanaagsan ayaa noogu sugnaaday inaan ku daysano waaye anaguna maanta waliba maalintaaan ugu baahi badannahay ugu mxaha baahi badannahay inaan ku daysano hanuunka qaadano waxyaabaha qaarkooda yaryarkaa xumaanta iyo xiqdiga aan iska dhowrno diinta islaamka waxaa layiha waa diin wakti kasta iyo meel kastaba ku suuban zamn kasta oo la joogana way ku suubantahay waana ku saxantahay meel kasta oo la joogana waa ku suubantahay waana ku saxan tahay dad soomaaliyeed boqol kiiba boqol muslim ah habka ab iyo maxaanku iraaa ka awoogo muslimiin aha ayaan nahay nolosheenna dhaqankeenna habnololeedkeenna ayaa ku salaysan diinta islaamka walaalayaal kuwa qaabka daran ee qaluuciyey ee waxa aan manu ra habooneyn iyo bidcada iyo midda wa qalooca ku jira keenay aduunyada haasatan dalkeena ka dhigtay meeshii maxaaku ra qaloocaas in adduunyada looga faafiyo la rabay maya ayaan dhahnay maya ayaan dhahnay anaga oo maxaanku irahda lafaheena adduunyadeena iyo akhiradeena anaga koog ugu danaynayna marka horeba inaa naxnu nazalna dikra wainaa lahu laxaafiduun ilaahyaa ballanqaaday diintani inuu ilaalinayo laakiin anaga ka ummad ahaan ka muslimiin ahaan anaga ayaa muxuu aha mas-uuliyada wanaaga aduunyadeena iyo akhiradeenna maanta iyo kuwa naga dambeeyaba aan maaanu rad qaadan ay tahay taasan ku jiraa nimankan khawaarijta ah ee la garanayo ee cahdiga rasuulka iyo cahdigi saaabada intaba la ogyahay wax ay sameeyan maantana khilaafaadka islaamka dhex yaal ilaa maalintaas ilaa mant khilaaf soo dhewaday umadaa muslimiinta ee caalamo da kunool tiradooda intad otina la gtaagaswar nimanka taariik ay leeyihiin halkan kama curan halkan kuma dhalan waa soo jiri jireen afcaasha ay suubi jireenoo dhan kuwa lamahadya ma noqo weligood maantana maa mana ahaan doonaan dadka soomaaliyeed ee walaalaha muslimiinta ah waxaan leeyahay aaya sidaa boqol kiiba boqol dad muslimiin utihiin boqolkiiba boqol dad caqiidada toosan iyo diinta toosan iyo maxaanku rada sunnada rasuulk calesalaat wassalaam kudaysada oo dabakaca inaan noqonno ayaana looga baahayaay nimankaas kawaarijtaa ee ummadeena aada aragteen halka ay dhigeen aakhira beer iyo aduunya beer isla socda ayay ku sababeen umaden nnocaskuridaan waa soo taaganahay weligeeda lagasoo hortaagnaa jiray weligeeda la diidi jiray mlimnt adiidijireen uwiisuu banay diidijir anaguna tabtoodiku daysa waa diidnay kawaarijnimo waa diidnay xagjirnimo waa diidnay diinta islaamayoshareecada ilaam laqaluuciy waa diidnay towiidka oo si aanahayn loo fasiro waa diidnay wiilasha yaryare meesha joogaaha ummadan shalay ayaga diinta umakeenine kun saro ka horay islaamka umadan qaadatay saaf iyo qasab iyo qaraxna kuma qaadanin maalinta qaadanayeen taarikhdeena waa garanaynaa maanta qarnigii koo iyo labaatanaad ayaan qarax ku aqbal siinaynaa inaan wadadii kaga leexino mahs ma dhacayso waxaan ilaahay qadari nooma imaan waxaan anagu aanan sababsana nooma imaan isbedelkaasaan u taaganaha xumaanta inaan zuurino xumaanta inaan bedelno wanaaga inaan dhaqan gelino shareecada saxdaa iyo diinta saxdaa iyo dhaqanka suubane islaamiga saxda ah ee badbaadada dadka iyo maxaanku irahda walaqad ka rabnaa bani aadama anagoo ka dhabaynayno inaan wadadaas qaadanno oon toosino oon dadka karaamayno oon karaamadooda ilaalino oon diintooda iyo caqiidadooda iyo caqligooda ilaalino ayaan u taagana adii alaia dadka soomaaliyeed يان لك تسومن يان لك تسومن يان لو خلد من من كان تع تعذو ذي وركو ذا محانكو هذاي لسكسو توتوسي يان لو خلد من ورك تع تعذاه ورماء وحان كهذاي نو الدين ما ورما قوي ما اسماء دين تنا ماري لا إلهي يقول كيسي subnadii rasuulkay leedahay a imadii iyo dadkii horeu toosnaayo waddadii ay faleenay leedahay haddaan soo alifayaa mid cusub oo aniga ii gaar ah haddaan soo alifayaa naan xarfaha iyo kelmadaha iyo aan inxiraafinayaa iyoan sii qalluucinayaa meeshaydii ma aha soomaaliya meel kale la doontoaan leenna meel kale la doonto fikir kastoo qalloocanoo la keenona muddo u jiraa muddadiisa waa soo dhamaatay kan shuuciyaddii toddobaatan iyo dhowr saney jirtay waa soo dhammaatay oo ilaahla'aanta iyo diin la'aanta iyo qaabdarrada ahayd toddobaatan sane iyo jarjar a soo shaqaynaysa dad badan oo malaayiin ah oo annagua aan maxuaaay qaarkeyn ay ka mid ahayn ay ku sirmeen waa baabacda maanta ma jirto aawday

aan ku toosin wadadii qalocneed inay kasoo noqdaan umadooda kusoobki ksooksoo qaadan waay an iska aban sida hadabaye maalmhoodii waatisaiiin nimankan hadii aan yiraa insha allah maalmaha uhare waa tirsan yihiin ilahay idankiis umada soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan farxadda iyo maxaanku yirahda xusuusta wanaagsan ee wadada wanaagsan أو نجدهي عليه الصلاة والسلام أيان سوهم بلييننا كفر حسن هاي كده سنينا. هذه سنتين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.